halkani waa BBC London oo idinkaga imaaneysa muwjadaha gaagaaban, FM-yada magaalooyinka qaar, telefoonka gacanta iyo internetka bbcsomali.com. saacaddu waa 5:00 galabnimo Afrikada Bari. Kulanti wanaagsan dhammaantiinba. Axmed Cabdinuur ayaan ahay. waa Jimce 5-ta bisha Janaayo sanadka 2018. wararka caalamka waxaa ugu waaweyn qoraaga buu ka hadlaya maamulka madaxweyne Trump oo sheegay in dad uu wareysiyo la yeeshay ay isku raacsan yihiin in madaxweynuhu uu yahay caruur oo kale. Sacuudigu waxay shirkadooda shidaalka ka dhigeen mid saamiley ah. Xuutiyiinta reer Yemen waxay sheegeen inay gantaal ku rideen Sacuudiga, laakiin Sacuudigu waxay leeyihiin hawada ayaan ku burburinay. barnaamijka dooda ee waxay la tahay galabta waxaan ku soo qaadi doonaa isbeddelka cimilada iyo saamaynta ay ku yeelatay deegaanada Soomaalida. waxaad moodaa in wakhtigii roobka la heli jirin xagga isriixay oo wakhtiyadii roobka la geli jiray ay runtii isbeddel ku keentay dhanna Soomaalida iyada lafteeda, ayaad moodaysaa inay nabaar guud ku keenayso oo dhuxulshidis iyo dhiggoys iyo dhirtii lagu dhameeyay. runtii waxaanu arkaa aniga cimilada isbeddeshay, gaar ahaan dhulka Soomaalida, inkastoo ay nalahayn washirado waaweyn oo hawadu wasaqeeya cimilada, laakiinse waxaa oran karaa waxaa keenay isbeddelka cimilada dhulka Soomaalida ku badan geedihii oo la wala gooyo dhuxul laga samaysto. marka hore waa kan Cabdixaafid Cawil Ismaaciil oo soo jeediya wararka caalamka ee b b c-da. mahadsanid Axmed Cabdinuur. buug holac iyo dabshidayo laga qoray maamulka Donald Trump ayaa la bilaabay in la iibiyo kadib markii aqalka cadu ku guul daraystay inay joojiyaan daabacadda buuggaasi. ganacsato badan oo buugaagta iibisa ayaa sheegay in baadigoobka buuggan uu aad u batay, waxaana la soo horumariyey 4 maalmood xilligii markii hore loogu talagalay in la bilaabo iibkiisa. madaxweyne Donald Trump ayaa buuggan iyo qorihiisa ku qayliyey. waxa uu sheegay in buugga beeni ka buuxdo, qoraagana aanu weligii u ogolaan inuu aqalka cad soo galo. buugga ayaa waxaa ku jira eedeymo dhaawacaya madaxtinimada Donald Trump iyo inuu madaxweynuhu yahay qof aan maskax ahaan xasiloonayn. waxa kale oo buugga lagu muujiyey eedihii isdhexgalka Trump iyo Ruushka. xalay ayay dadka qaar u gudeen safaf dhaadheerna waxay u galeen sidii ay buuggaasi u iibsan lahaayeen. ninkani waxa uu ka hadlayaa sababta uu xilligaasi safka dheer ugu galay iibka buugga. midba aniga aad iga yaabisay waa dadkan madaxweyne Trump u shaqeeyaan u naqaano sida Kelly Ann Conway, Sean Spicer iyo Sarah Huckabee Sanders ayaa marka ayna hortaagan yihiin waxbay ummadda u sheegayaan. marka albaabadu xidhan yihiin ee aqalka cad gudihiisa la wada joogana wax kale ku wada hadlayaan, taasi oo muujinaysa halkaasi waxa ka jira ee ka taagan, oo markaas waxna dadka loo sheegayo waxna iyagu ay runtii odhanayaan oo ay ka sheekaynayaan. maxkamadda sare ee dalka Spain ayaa diiday in dami lagu sii daayo hogaamiye ku-xigeenkii hore ee maamul goboleedka Catalonia, Oriol Junqueras. maxkamadda ayaa ku dooday inuu ku kici karo falal fallaago ah iyo inuu si khaldan u isticmaali karo xoolaha dowladda haddii la sii daayo. mas-uulkan ayaa maxkamadda u sheegay in diintiisa iyo sida uu aaminsan yahay nabadda aanay u ogolaanaynin inuu u isticmaalo rabshado si Catalonia u hesho madaxa bannaani. xisbigiisa jamhuuriga ee bidixda u jaranjeera ayaa kaalinta saddexaad ka galay doorashadii ka dhacday Catalonia bishii aynu soo dhaafnay, laakiinse maxkamaddu waa diiday in la sii daayo si loogu dhaariyo xilka baarlamaanka 12 maalmood kadib. dalka Sacuudigana shirkadda saliidda ee ay dowladdu leedahay ee Aramco oo qayb ahaan waxaa loo beddelay shirkad ganacsi. tallaabadan ayaa loo baahan yahay in shirkadda saamigeeda lagu iibin karo saamiyada adduunka dabayaaqada sannadkan ilaa 5% ayaa shirkadda laga iibin doonaa dad maal gashada, inkastoo ay dowladdu ahaan doonto saamilayda ugu weyn shirkaddaasi. tallaabadan ayaa qayb ka ah qorshe Sacuudigu doonayo inay yaraato isku halaynta soo saarka saliidda oo maal gelin kare la sameeyo.
isla dalkaasi Sacuudiga dowladda ayaa sheegtay inay hawada ku burburiyeen gantaal ay ku soo rideen xuutiyiinta Yemen. Marsi horeysay ayay xoogaga xuutiyiintu sheegeen inay gantaal ku galeen gobolka Najran oo dhaca. Shahdinta Yemen iyo Sacuudiga jabhada xuutiyiinta ayaa la dagaalamaysa isbahaysiga uu Sacuudigu hoggaamiyo oo taageera dowladda caalamka aqoonsan yahay ee Yemen. Xulafada Sacuudiga ayaa sheegtay in weerarkan sayruuq uu cadeyn dheeraad u yahay inay Iran ay hub casri ah siiso xuutiyiinta inkasta oo ay Tehran beeniso eedahaasi. Ugu dambeyntiina baaluunka la buufiyey ee ololka ku duula oo ay saarnaayeen 20 qof oo dalxiisayaalahi ayaa ku dhacay meel u dhow magaalada Luuxool ee dalka Masar. Hal qof ayaa ku dhintay, shirkan qaar kalena waa ay ku dhaawacmeen. Wararku waxa ay sheegayaan in dabaylo xooggani ay ka duween jihadii uu buuluunkaasi ku socday una leexiyeen dhinaca buuraleyda. intaasina waxaa ku eeg warkii dunida, aan idinku celiyay Axmed Cabdinuur iyo barnaamijka Dooda iyo Maanta. Mahadsanid Cabdixaafid, halkaas aad nagala socotaan waa London. Barnaamijka Dooda waxay la tahay galabta waxaan ku soo qaadaynaa isbeddelka cimilada iyo saameynta ay ku yeelatay deegaanada Soomaalida. Meelaha qaar waxaa laga soo sheegayaa abaaro isdaba jooga, halka deegaano kalena la sheegayo in heerkulku uu aad isu beddelay. Arrimahan ayaan barnaamijka ku falanqayn doonaa. Qodobada aan sida gaarka u eegaynana waxaa ka mid ah xiriirka ka dhexeeya isbeddelka cimilada iyo abaarta, kaalinta jaridda dhirta ay ku leedahay in deegaano badan uu xaaluf ku yimaad, iyo qodobo kale. Barnaamijka waxaa ka qayb galaya oo marti noogu ah Dr. Cabdullaahi Cilmi oo wax ka dhiga jaamacad ku taala dalka Sweden isla markaana cilmi baare ah, Sharmaarke Cabdi Muuse oo wax ka dhiga jaamacadda Hargeysa qaybta bay'adda isla markaana u dhaqdhaqaaqa arrimaha deegaanka, Maxamed Shucayb Axmed oo ka tirsan urur u ololeeya ilaalinta deegaanka oo la yiraahdo Geed Beer Rajo Beer. Dhammaantiin waad mahadsan tihiin waqtiga aad siiseen barnaamijkan. Waxaana aan barnaamijka u kala qaadaynaa laba qaybood. Midda hore waxaan ku eegaynaa xaaladaha hadda haysta deegaanada Soomaalida cimila ahaan, iyo xaaladaha ku soo socda mustaqbalka, iyo isla markaasi qaybta labaad oo aan ku eegi doono sida xal loogu heli karo wixii dhibaatooyina ka soo baxa aqoonta iyo ra'yiga ka qaybgalayaasha barnaamijka iyo dadka iyaguna ra'yigooda dhinaca Facebook-ga ku soo dhiibanaya. Waa tahay dadka ku nool magaalada Hargeysa ee xarunta jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Soomaaliland waxay muddooyinkan dambe ka cabanayeen qabow fara badan oo aan hore loogu aqoon deegaankaas, halkaas oo la sheegayo in heerkulku uu hoos ugu dhacay 8 darajo oo Celsius ah halkii uu caadi ahaan ka ahaan jiray 7-20 darajo, iyadoo meelo badan oo ka tirsan maamul goboleedyada Puntland iyo gobollada dhexe Soomaaliyana laga sheegayo xaalado abaar iyo roob yaraan ku saabsan. Waa tahay aan ku bilaabo haddaba Hargeysa. Sharmaarke Cabdi Muuse, waad mahadsan tahay kasoo qaybgalka barnaamijkan. Ka waran isbeddelka sanadkan la arkay. Axmed, waxa weeyaan horta aad iyo aad baan in salaam iyaariya iyo dhammaan shaqaalaha BBC-da, kolley barnaamijyada sidan oo kale ay waxa weeyaan kuwa muhiimka in dadka loo gudmiyo, in dadka rumahantay noqdaan ugu baraarugaan bal xaaladda hadda taagan iyo waxyaabahan hadda ay la kulmayaan waxay yihiin, iyo sida noloshooda iyo rumahanta ay u saameynayso rumahanta iyo bulshada muhiima. Axmed, Hargeysa markaad aragtid iminka iyo weliba deegaano badan oo Soomaaliland inta ugaalkeyda ah, wax weeyaan waxaa laga dareemayaa qabow aad u daran baa laga dareemayaa rumahantii, kaasoo runahaantii aad sida haddaad ugu ku sheegaysay dee uu meelaha qaar waxa la soo sheegayaa heerkulku inuu 5 gaari, waxaa la soo sheegay shataa in deegaamo kamida wajaalo laftigeeda uu istaabiyay fadhiistay. Marka waxaad arkaysaa dalkii oo adana abaaro ku jira ama deegaamadii abaaro ku jira oo wax soo saar oo xoolihii waxay cunaan laayihiin,
ودراسات كي وربحنا هذا الله بحنا يا ولي دراسات كي مكلا ولا يسهن كيو إن حيتو لني أري مهلا صادلنا يا إيشي جيان إن روب كوانو نكون إنسي لربي وروب يري يا إما نيسرون حانتي وقومشي ونعكسنا نورني ومحيتو لين تاسو دي كين يا إمكو هذا أبار لبسو بحي هذا نوار كالتماندو حالا دیو سیدا سه ایا خدانا این میکو خبر که سه تو بدن یورون هانتی و خیال دیگه مو بدن اگر این تانی میکو و وح هرگز و کلیان احمد سامنین لکن این میکو مثل ارگابو عدد کوری شتی و یحیسو شیریان مطلب کو حکم بیین محویان دید که هویان یو دورم یو شرقی دیگه مو بدن و سمالی دانا مرکا ارگابو لکن ارگابو لیاب مال سومان یه دو مرور با این تان اجهای وی قبو بانجرتی لكن حاليا موضع إن أي سنتي كسي كورني أو وحوي عاد كيز يودت كأي موضع يعني جريم يعني أنا سيو هريمك يعني رجال وقبضان رمحانتي مركب وح لسه ألقى يا محيطه لين هم يعني شبدل ده شبدل كعدين محيطه لين ملذي جودة سؤال يوم الجارة هاند ومانت سومالي لاندي جامدي محيطه لين وجار آخر رمحانتي و تشروي يعني هذا ان marka intaan aqoonta iyo la gaarin xagga cilmi baarista dadka caadiga marka sida uga hadlayaan arintan dareenkoodu waa sidee hunanti wax weeyaan dareenka dadku wax weeyaan waa hadba nin boogaalki weeyaan hunanti waxa la kulmi saadad jir hunanti warqab ugu badan xabiib noobay hunanti badan oo leh maxawaydo dad badan koogu ma garanayaan sababta qol ay imikaadiyay dalku isku bedelay ama ama emelada sidana iyo deegaanka badanka jirtaa dadka badankoodu waa dad ku baraarugsan ma aha waxyaabahan ma isbedelka emelada jira laakiin dadku xadir ka dareemayaan inay la yaaban yihiin ama aan u adkeysan kareen oo wax weeyaan meelaha aan qabogan xisaabka laakiin dadka intooda wax baratay ka warhayaan ama way dareemi karaan inay wax isbedel emelo iyo waxyaabo iyo dirtiyo yaraatay waa dadku wax weeyaan waxay waa maasan tahay ishar maarka waan kugu soo noqonayaa qadka iigu jir waxaan la hadlayaa markan dr cabdullaahi cilmi maxamed jaamacadda stockholm royal university ayuu isaguna wax ka dhigaa arrimahan aan ka hadlaynana waa qaybtiisa maarata aad ugu takhasusay doctor waa maasan tahay kasoo qaybgalka barnaamijkan caalam ahaan bal arrintani xaggee maraysaa hadda بسم الله ولكن سوى ما سنتهاي نادقة يقيارت كلا انتبا نحن هانتي عرمها مرضى الدنيا دو وحيكمل تهاي موضوعية دو عرص عالم كا دور إيا لبعتن كسنة قدن بي سوين لوغا هاد لايي سوال تاريطة سكنتنا وحيطها مرضى الدنيا كا يو اسبد الشي بني هذا كون او غرفر ليو مشاكل وين او دينا مرضى اه إيا عرمها لحريرة او إدل غار اهان عرمتها سنة وحا الله سارا in dadka bini'aadanka ah ee nolosha adduunyada waxyaabo ay dhulka dushiisa ka sameeyeen in cimiladu ay beddeshay jirar badan baa laga qabtay in dawladuhu qaar fara badan waxay gaareen mataqaana inay heshiisyada caalamiga ah isla wada saxiixaan laakiin ilaa hadda mushaakilka cimilada adduunyadu iyo heerkulka adduunka sida waalan ku socdaa ma noqonayn mid xal loo helay haddii marka dhinaca geeska afrika aan fiirinana saameyntaasi si fiican ayaa looga arkay gaar ahaan marka la fiiriyo dhinacyada roobabkii dhulkaasi ka dhici jiray iyo sidoo kaleeto abaarihii ka dhici jiray intaba taasina waxaa loo saariyaa in ay tahay mid caalamka oo idil saameyn ka imaatay ay tahay iyo mid ka imaatay saameyn dadka halkaasi ku nool sida ay u nool yihiin ayaga laf ahaantooda waxa ay dhulkooda ay ka sameeyaan marka isbedelkaas dhinaca geeska afrika laga arkayo shirarka caalamiga iyo warbixinada caalamiga ah ma galaan oo ma ka mid yihiin waa laga hadlaa si guud ayaa looga hadlaa waxaana arrintaasi loo saariyaa in adduunyaduna waa adduunyo isku wada xiran oo qiiqii laga sii daayaa dalka maraykanka wuxuu saameynayaa afrika iyo eeshiya midka laga sii daayaa yurub wuxuu saameynayaa qaybo kale oo adduunyada ka mid ah marka adduunyadu waa adduunyo isku xiran oo wixii meel ka dhaca sida gaar ahaan cimilada marka laga hadlayo aad ayay u fududdahay oo adduunyadu hadda tusaale ahaan dalkan sweden cimiladiisa iyo macnaha dhibaatooyinka iyo wasaqda soo gaartaa waxay ka imaadaan dalka ingiriiska maadaama dabayshu ay soo qaadayso wasaqda halkaasi lagu sii daayo hawada waxay saameynaysaa dalka sweden tusaale ahaan marka adduunyadu sidaas isku xiran tahay
marka waxaa la qiyaasaa in cimiladan sida waalida ku socota in sabab dadka bini-aadanka ahi qiiqa iyo warshadaha iyo baabuurta iyo horumarkii bini-aadanku uu gaaray ayuu saameeyaa, gaar ahaana dadka bulshooyinka sida geeska afrika ah oo fakhriga ah oo weliba noloshoodu ay si weyn ugu xiran tahay cimilada waxa ay ka helaan sida tusaale ahaan roobabka kaleeto si gaar ah ayuu u saameeyey. Marka waxaa looga hadlaa in saameynta waddamadaasi ay ku keento waxaa hataa laga hadlaa sidee loo macnaha magdhow loogu sameeyaa ayaga laf ahaantooda mataqaanaa shirarka caalamka ka yimaadaan way ka qayliyaan, way ka hadlaan, waxay dhahaan saameynta waxay nooga imaataa dunida horumartay. Marka marar fara badan ayaa shirarkii adduunyada ugu dambeeyey midkii ka dhacay magaalada Paris 2015 bisha December waxaa lasoo qaatay xataa in la sameeyo sanduuqyo dhaqaale oo dadkaasi dhibaatadu ay kasoo gaartay cimilada adduunyada oo ay ka dhalatay qiiqa ay sii daayaan wadamadan horumaray waa la isku soo qaaday sanduuqyin loo abuuro, laakiin ma noqonay mid mataqaanaa hirgasho. Marka siyaabo fara badan baa looga kala hadlaa. Waa mahadsan tahay. Waxaan la hadlayaa markan Maxamed Shucayb oo isaguna Sweden ku sugan. Maxamed, wuxuu u dhaqdhaqaaqaa arrimaha deegaanka. Maxamed, maxaad ka og tahay dhibaatooyinka haysta bay-adda ama deegaanka dhulka Soomaalida? Salaamu calaykum guyaan axmed oo adiga iyo akhyaarta kale ee wadanka qayb gashay waan salaamayaa bacda salaan. Horta sidaynu ogsoonahay dhul waxa uu qiimeeyo qaayabe ku leeyahay hadba dabeecadiisa iyo deegaan wanaagiisa. Waxaynu ogsoonahay dhulkeena Soomaalidu inuu ahaa dhul daaqsimeed mir iyo dhuljoogba ay ku dhaqnaayeen. Cimiladiisuna aad u wanaagsaneed, celcelisaan ay gaadho 7-20 centimeter ilaa iyo marka qaarkoodna ay centigrade ama labiskeeda Fahrenheit ah, meelaha qaarna xeebaha kale ay kaba kuushahay. Dhulkii aad ogeyd ee daaqsinta ahaa ee lahaa dirjoogta lahaa waxaa haleelay laba wax: mid waa isbeddelka cimilada adduunka ee aynu dunida la qabno iyo saameynnagu dad ahaan ku sameynay deegaankeenii axmed. Dhulka Soomaalida waxaad ogeyd waxaa ka dilaacay dhaqan aad iyo aad u folxun ah oo dhulaysi ah oo inagoo ay noo dheer tahay dhibaatadii saameynta cimilada adduunka dunida ku haysay ayaa inagu aynu sameynay nabaadguur aynu inagu isu geysanay dad ahaan, oo waxaynu xaalufnay guud ahaan dhirtii, waxaynu samaysanay sheerayaal sharci darro ah oo waxaad arkaysaa waxa meesha ka baxday nidaamkii dowladnimo ee dhul maamulka ahaa oo dowladdu markay roolkeedii ka gaabiso dadkii buu dhulkii gacanta u galay. Dadkiina waxay sameeyeen inuu qof iska ooto kilomitiris kadibna uu gooyo wax alyaale wixii dhulku yaalay uu ka dhigo daaqsin amaba seere uu ganacsi amaba xoolihiisa gaarka uu ku manaafacsado. Waxa kaloo inoo dheeraa inaga cimilada adduunka xaalufin taa aynu ku sameynay khayraadkeenii dabiicigii hadday tahay dhulaysigii, hadday tahay odayaashaas seere odashada, hadday tahay magaraysa dhulka aan la qorshayn degsimooyin ama urbanization aan laga fikirin oo markastaba population dadka tiradeedu way kordhaysaa axmedow, oo soomaalidu intii hore ay tiro ahaan ahayd kasii kordhaysaa looma qorsheyn. Intii ka dambeysay dowladdii hore siyaad dara wax qorsheyn rasmi ah oo la sameeyey ma jirto oo deegaameyn haboon oo meesha deegaan noqon karaysa, meesha goobiyo noqon karaysa, sidaa looma kala saarin. Taasi waxay sababtay in tuulooyin fara badan ay abuurmaan, tuulooyinkaas labdarkoodu ay ka qayb qaateen maxay ahayday isbedeladan cimilada indibiidmid inaga waxaynu ogeyn roobabka xilliyadii aan heli jirnay inay ka dambeeyaan ama roobkii aynu heli jirnay u baranay inuu ka yaraaday intii hore. Waxaynu aragnay abaaro inagu soo noqnoqda, waxaynu aragnay meelaha qaar inay cimiladii qabow tahay oo ay isbedel aad iyo aad u weyn oo dadka dareemayna jiro. annagoo dhibaatooyinkaa dareensan baan anagu ka urur ahaan aanu isku xilqaanay inaanu samayno baldirayn oo aanu dhulkan iyo dadkan aanu xasuusino muhiimadii iyo faa'iidada ay lahayd dhibbeeristu. Waa mahadsanta waa kugu soo noqonaya marka waxqabadkaada waa eegi doonaa mar kale ee qadka iigu jir. Waxaan ku noqonaya markaan Hargeysa Sharmaarke. Ustaad, marka waxaad sheegtay in saameyn ay ku yeelatay isbeddelkan cimiladu nolosha dadka Soomaalida, marka saameyntaas haddaan hoos u sii dhaadhacno, matalan waddamada qaboobaha
waxay leeyihiin nidaam ama xagga dharka ha noqoto ama xagga guryaha ha noqoto ay qabowga iskaga celiyaan, soomaaliduna arintaas dhaqan uma lahayn. Xagga maciishada maaragtay waxaa laga dhawaajiyey in noloshu ay wax badan ku xiran tahay cimilada. Marka sidee marka dhinacaas marka dhinacyadaas la fiiriyo arintani ay dhibaatada u taabanaysaa dadka? Axmed, run ahaantii waa sidaad sheegtay, horta arrintan aan u fadhinaa isbedelka cimiladu waxa keliya waa ay dunida ka siman tahay, waxaa soo raaca argagixisada ama dalalka argagixisado oo dunida o dhan ka imika, Maraykanka ka dhaca, Soomaaliya ka dhaca, dunida o dhan ka dhaca. Isbedelka cimiladuna waa kaa Maraykanka ka dhacay, Maraykanka u gubanayo gobollo ka mid a Maraykanku ayagu gubanayaan, inakana abaara iyo sidan inoo saameynaysa. Marka dunida horumartay waxay dadkoogu ee axmedu aada bay waxumarteen, waxay kalay isticmaalaan qalabka kala duwan ee teknolojiyada oo dabadna qofkii waxa sidashay guriga intiisa aanu ka bishan oo kadaad fog baa la siinayaa. Marka qofkii xitaa labisku qaadanayo iyo waxyaabahaasoo dhan ba xitaayo ayaa loo sheegayaayo. Marka laakiin xaggan deegaamada Soomaalida waxaa la moodaa horta imikunba arrintan lagu baraarugayaa oo haddeed Somaliland gudaheeda tahay iyo weliba iyo Soomaaliya inteeda kalaba run ahaantii oo kale waxaad ya dareemaysaan haddii lagu baraarugayo oo dadkii waxa weeyaan markaa waxa weeyaan cid la qabsiday waayo haddii islaan markaa isbedelka cimada rabo axmedeen wax laga qabto laba weeyaan ama waa in la yareeya waxaan keenaya isbedelka cimilada ah waxaan hawada lagu sii deynayo oo run ahaantii oo dalalku yareeyaan sida Maraykanka iyo China iyo dalalkan waxa weeyaan aadka hawada wax lagu sii deynaya inay yareeyaan iyo in la qabsiyeedi mushkiladda ka dhalan karta ama saameynta ka dhalan karta isbedelka sidii loola qabsan lahaa weliba dalalka yaryar ee Soomaali ee soo koreya inanku aynu ka mid nahay laga caawiyo farsamo ahaan iyo dhaqaal ahaanba si loo qabsan lahay. Marka waxaa la moodaa dadkii inay at individual level of ahaan inu isku dayo qofka inuu la qabsado, waxaad arkaysaa dadkii aada iibsanaya dharkan second classka ama udeerka loo yaqaano halkan Hargeysa oo si xantaa badan ugu wado qofku iyo uga gashado. Laakiin se halkan run ahaantii oo kale beeraleyda ama dadka wax soo saara run ahaantii taageero yar bay helaan oo wax weeyaan cid ka caawisa waayo biyihii roobku markuu yaraado waa in dadka biyo loo soo saaro kow, waa in laga caawiyaa maxaan kalaan idaahdaa biyihii loo qabtaa waqtiga roobku da-ayo si arrimaha ay ka caawiyaan la qabsiga dee isbedelka cimilada oo inaka nagu keenay abaarahan soo laalaabtay iyo maxaan kalaan idhaahdaa wax soo saar keeni da inuu yaraado hadday tahay xoolihii iyo hadday tahay dalagii kale iyo aan isticmaali. Marka waxa la yar moodaa inuu daciif yahay la qabsiga aynu la qabsanayno isbedelka cimilada, laba arrimood baana ugu waaweyn. Ko waa ta awooddeena dhaqaale oo yar haddaynu nahay aan waad ka war haysaa dee Soomaaliyana dada intay wala kaba ciidamadeedii baa run ahaantii dee wax loo qaaraamaya oo aan mushahar u helin. Marka in laga caawin la qabsi iyo isbedelo cimilada isbedelaysa inu la qabsanaana waa washee ka kale. Mar haddii dee aan shaqaalihii iyo ciidamadii mushaharba loo helay Soomaaliland laakiin isku day baa jira oo way ka yar duwan tahay intaa. Waxa laga moodaa in dowladdii xabba iminka dhamaatay axmed maxamed axmed siilaanyo in xoogaa isbedelo la qabtay kuwan madaxweynaha cusubna ku baraarugsan yahay in bal run ahaantii arrimaha xoog la saaro oo waxa ugu yare la qaban karaa tahay bal in dadkan loo weydiiyo beesha caalamka in taageero dhaqaale iyo mid farsamaba la siiyo si ula qabsan lahaayeen isbedelka cimilada ay haddayna haysato. Jaamacaddaadoo kale markaad fiiriso ardayda danaynaysa inay bartaan cilmigan bay-adda oo maaragtay deegaanka ay wax ka qabtaan ama horumarintiisa ka shaqeeyaan waa mid noocee ah? Run ahaantii waa yar yahay nambarka ardayda soo barataa, waayo wax weeyaan dadkeenu waxyaabahan kale aadka u door bidaan haddii yihiin dhaqaalaha iyo ama arrimaha bulshada iyo ganacsiga waxyaabaasi aad u galaan. Laakiin arday waanu ku haynaa gacanta run ahaantii mustaqbalka caawin kara haddii si wanaagsan loo diyaariyo oo wax weeyaan oo si wanaag waxa u baahan yahin o dhan la siiyo. Anakunaan u hagar baxno waanan u hagar baxnaa in markaa exactly maxayta la heli karo dad technocrats ama farsamo yaqaaniin ama oo ka caawin kara bulshadeena sidii loola qabsan lahaa maaha keliya isbedel cimilo laakiin dhibaatooyinka ka imaada isbedelka guud ee deegaanka, hadday tahay run ahaantii carado isbedesha, hadday tahay nidaamka wasakhowga biyaha, hadday tahay waxyaaba fara badan oo kale isbedelka cimilo qeyb ka yahay isbedelka guud ee deegaanadeena run ahaantii dee haysta iyo dhammaanba dunidan
waaye waa kugu soo noqonayaa iisu sharmaarke. Waxaan la hadlayaa markan doctor cabdullaahi cilmi. Ardayda iyo markan fiirino cilmigan bay-adda waa maqlaysay sharmaarke, marka yurub sidee buu ka yahay barashadiisa iyo dhaqdhaqaaqa dhibaatadan wax looga qabanayo? Xaqiiqdii arrimaha cimilada iyo deegaanka iyo dhaqdhaqaaqaasi waxa uu ka mid ahaa muddo aad u fog. Dhaqdhaqaaqyada waaweyn ee xuquuqul insaanka ayuu qayb ka ahaa sidii deegaanka lagu badbaadin lahaa, dadkuna ay u noqon lahaayeen kuwo ku nool deegaan nadiif ah oo la badbaadiyey oo lagana fikiro. Taasina waxay keentay waxyaabo fara badan oo ka mid yihiin xataa inay abuurmaan xisbiyo siyaasadeed oo dhinaca deegaanka u doodo oo dalalkan reer yurub ka wada jira. Dhinaca kale, haddii aqoonta dhallinyarada iyo ardayda laga fiiriyo, tiro aad u fara badan ayaa ku takhasusta cilmiyada kala duwan ee la xiriira arrimaha cimilada iyo deegaanka iyo biyaha iyo horumarkooda iyo badbaadintooda intaba. Xitaa waxay leeyihiin iska daawax kaleete qaybaha kala duwan ee aqoonta, hadday noqon lahayd dhaqaalaha, waxaa jiro ecological economics, haddii la fiiriyo dhinaca qaanuunka waxaa jira environmental law, haddii la fiiriyo dhinaca maxay ahayd farsamada iyo horumarka cilmiga technology-ga waxaa jira environmental technology. Waxyaabahaas oo idil marka waxay ku tusayaan in uu jiro xiiso iyo dan aad u weyn oo jaamacaduna ay u diyaariyeen, dadkuna wacyigooda aad in loo kordhiyey, gaar ahaan intii ka dambeysay sanadihii 70-aadkii oo la arkay cimiladu inay ka mid tahay macnaha waxyaabaha dadka bini aadamka ah noloshooda saameynta weyn ku leh. Markaas oo la qabtay shirar caalamka la isaga kala yimid oo markaas dadka lagu baraarujinayay muhiimadda iyo qiimaha ay leedahay cimiladu, bini aadamku beri horeeto ayuu wuxuu u maleeyey inuu yahay master of the nature, inuu bini aadamku inuu yahay dabeecadda inuu asagu uu madax u yahay. Laakiin markii dambe bini aadamku waxa uu ogaaday inuu part of the nature uu yahay, oo asaga laf ahaantiisa wixii soo gaara deegaanka iyo dabeecadda iyo cimiladu ayaguna ay soo gaarayaan. Taasi marka waxay keentay marka in xiise aad u weyn loos macnaha maxay ahay loo qaado arrintaasi, dadka dhallinyarada iyo hay-adahana loo abuuro, oo hay-ado fara badan ayaa ka jira wadamada reer galbeedka ahi, tusaale ahaan dalkeena hadda Soomaaliya hadda kasoo qaado wasaaradda bii-adda ma jirto, laakiin wadamada reer galbeedka ah oo idil wasaaradda bii-adda iyo deegaanka dhowristiisa iyo weliba hay-ada khaas u ah oo la yidhaahdo National Environmental Protection Agency waxay ka yihiin hay-adaha ugu waaweyn ee kontroola, ee baaritaan ku sameeya, ee la socda wasaqaynta iyo sida looga hortegi lahaa. Marka waxaad u malaysaa sida hadda uu ka hadlayay ninka macalinka ah jaamacadda Hargeysa waxa waaye sharmaarke, run ahaantii arrintaasi waa arrin qiimo leh. Aniga hadda ka hor mar aan hataa cashar ka bixiyey jaamacadda Hargeysa 2013-kii oo aan u muujinayay biyo la-aanta iyo dhibaatada ay ku keenayso gobolka Geeska Afrika. Hadda haddii aad u fiirsato mashaakilka ugu weyn ee gobolkeena Geeska Afrika dadka barakiciya, nambarka ugu horeeya waxa uu yahay waa abaarta. Abaartuna waa arrin biyo la-aan ah, waa arrin horumar la-aan ah, waa arrin qorsho la-aan ah, waa arrin mataqaan hay-ad la-aan ah, waa arrin maxayahayd waxyaaba fara badan la-aantood isku darsoomo waaye. Marka waxaad u maraysaa in loo baahan yahay in bulshada lagu baraarujiyo in ay mataqaanaa dhallinyarada iyo jaamacadaha iyo hay-adaha intoodanba ay isla qaataan qiimaha ay environment-ga iyo deegaanka dhowristiisu ay leedahay, iyada oo weliba aan la siyaasadaynaynin. Baashaan siyaasad ma gasho, waa nolosha bini aadamka, waa inay cid kasta oo xukunka u imaataa ay ka fikirtaa. Waa tahay waxaad tiri siyaasaddii kamid noqotay yurub. Hadda ka hor mar aan maqaal akrinayay ayaa waxaa ku jirtay qolooyinkan deegaanka u dooda oo maaragtay baarlamaanka dalkan Ingiriiska ayay kamid noqdeen. Marka waxay yidhaahdeen doodoodu ahayd aakirka hadda yacni waa yarnahay, ma xisbiga Labourka iyo Conservativeka iyo ayaa aqlabiyadda hela oo dowladda kala bedela, laakiin waxay yidhaahdeen aakirka siyaasadda waxa u hari doona xisbiyada deegaanka u taagan. Marka waa rajo waxay ka qabaan mustaqbalka in lagu wada baraarugo oo la doorto xisbiyada deegaanka horumarintiisa iyo badbaadintiisa ka shaqeynaya. Waata markan waxaan la hadlayaa maxaan ku yidhaahday Maxamed Shucayb. Maxamed, maxaad qabataan idinku? Anagu waxaanu qabanaa marka laga yimaado wacyigelinta guud ee aanu la wadaagno dadka ku nool deegaanada Somaliland, annagoo u marinaynaa baraha bulshada, saxaafadda kala duwan, iskuullada iyo jaamacadaha, waxaanu samaynaa dareen, waxaanu beernaa dhirbeerid annagoo gobollada dalka
كأبابنا في عن وسنين لين لين جوابها مين كا سؤالها وحن لين كصمنا جوابها مكتبة لها وحلوها خصتو نحرمها الدولة دبسية لا كام عليها يو نلك استقول لقدرية ليو جيك كده مساجد ده أيام كبرنا إسكندر بيرنا وجيك أو كمتها جنا وحن إسكندر بينا إنام إلا ينتو جيك كوريا وكالين جليو أنا كوار حينو waxaan qaadan u qaadan amaba aan dambiyowgeeyay diisana inay naga caawiyaan shabaagta ilaalisa geedka inta uu korayo oo ay aanu baraa bulshada kula wadaagno inay kharashka naga saaciilaan maadaama aanan u dhirti iyo xoogiba bixinayno dadkina alxamdulillah way soo ajiibaan way naga caawiyaan oo qof sadaqa jaariyo bixiyo oo kale oo lay qof misaajisay oo kale geedaha aad beerayno marka alxamdulillah inuu waxaan beernay sanad gudihii ilaa 500 oo geed oo laga warhayay ma aha koox faraha laga qaaday inta la iska beeray 500 oo geed oo ilaa bixinigooda qaar 6 bilood qaatay 2 bilood qaar 8 bilood yihiin oo koray oo kobacay sidoo kale waxaan qayb ka ahay siyaasad guud oo qaran oo dawladda Soomaaliland ay sanadkii dhawayay 18 May waa tii aad ogeyday lama xusin waxa lagu bedelay caawimo iyo liberis siyaasadda in liberis la sameeyo qayb baan ka ahay waxaan u ahay dhiirigelin golayaasha deegaanka oo toddobaadkan gudihiisa duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamed Xubiniye golihiisa waxay ku dhawaaqeen in la xoojiyo mashruuca rajo beer geed beer oo guud ahaan degmada Berbera laga beero 2000 oo geed dadka deegaankaasina waxay u ballan qaadeen inay u sameyn doonaan cashuur dhaaf haddii uu qofku beero geed uu soo ogeysiiyo dowladda hoose taas waxa la oran karayaa waxa weey waa jiilka loo soo hoynay sidoo kale waxaanu saameyn ku yeelnay wasaaradda deegaanka wasiirka deegaanka waxay soo jeedisay in laga dhigo hawlgal qaran mashruucaan rajo beer geed beer oo aan cid gaar ah ama dhalinyaro gaar ah lagu koobin ee sidee loo fuliyo oo ay noqoto waxaynu kaga hortagayno dhibaatada deegaan ee dhulka soo wajahay ururkan shakhsiyaad kooban ku biirnaa maanta waxa uu noqday mid safiiradiisa ka yeesho meel kasta oo deegaanka ka mid ah waata ardayni jaamacadaha ku dugsiyada sare iyagaaba markaa imka dilbeeri sameeya waata waa mahadsan waxaan rajaynayaa kuwii aan sheegaya mustaqbalka u xari lahaa siyaasadda inaad ka mid noqotaan hay waayahay qadka igu jir weli halkaas aad nagala socotaan waa BBC London barnaamijkuna waa dooda jimcaha waxa aan galabta ka hadlaynaa saameynta isbeddelka cimilada iyo nolosha bini'aadamka gaar ahaana arrimaha geeska Afrika siiba Soomaalida deegaanada ay ku nooshahay iyo weliba dalalka deriska Kenya Ethiopia ayaa ka mid ah meelaha laga dareemayo isbeddelka cimilada labadii saacadu xaggayga 2:30 ayay dhaaftay Afrikada barina waa 5:30 waa hagaag inta aanan u gelin aqyaarta dooda ka qayb galaysa oo kala ah Dr. Cabdullaahi Cilmi oo wax ka dhiga jaamacad ku taala Stockholm dalka Sweden cilmi baarana ah iyo Sharmaarke Cabdi Muuse oo isaguna wax ka dhiga jaamacadda Hargeysa qaybta bay'adda iyo Maxamed Shucayb Axmed oo urur u dhaqdhaqaaqa arrimaha deegaanka la yiraahdo Geed Beer Rajo Beer way mahadsan yihiin dhammaantood laakiin markan waxaan rabaa dhageystayaasha Facebook-ga ra'yigooda ku soo dhiibtay in aan iyagana wax idinka maqashiyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waa maxamed axmed bulaale oo jooga taleexdi aan fikirkii ka dhiibto inkastoo abaarta iyo isbeddelka cimilada ilaahay keeno haddana waxaan oran karnaa waxa fududeeya waxa weeye abaarta iyo isbeddelka cimilada jarista dhirta waayo dhirtu waxa ay qabataa roobka waxa kaloo ay ilaalisaa xarig guurka ama nabaad guurka dhulka haddaba waa in cid allaale ciddii lagu arko oo dhirta jaraysa talaabo sharciya laga qaadaa dhir beerisna lagu sameeyaa dhulka lana ilaaliyaa deegaanka si uusan deegaanku u xaalufin abaarta soo noqonaysaana looga baaqsado asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waa mahadsantiin BBC Soomaali assalaamu calaykum magacaygu waa Mawlid Maxamed Samatar waxaan deganay magaalada Hargeysa waan salaamayaa dhammaan martisharaha ka soo qayb galaysa dooda ee ku saabsan saameynta cimiladu
ay ku yeelan karto deegaanada Soomaalida. Waxaan weydiin lahaa ka soo qaybgalayaasha barnaamijka muxuu ka garanayaa qofka Soomaaliga ah ee degan dhulka Soomaalidu saameynta ay ku yeelan karto cimiladu deegaanada Soomaalida, laannahu ma yaqaano qiiqa warshadaha iyo waxyaabaha ka dhasha, ma fahmi karo. Laakiin wuxuu fahmi karaa dhirta xaalufinta deegaanka lagu hayo, taasi oo ay arkayaan saameynta ay ku yeelan karto deegaanka. Waayahay aad ayay u mahadsan yihiin wixii su-aal meeshaas ka soo baxay. Dabcan aqoon-yahanada ayaa ka jawaabi doona. Markan waxaa la hadlayaa Dr. Cabdulaahi Cilmi Maxamed, Soomaaliya warshada ma leh waaweyn oo qiiq badan iyo wasaq badan ku sii daaya hawada, wax adduunyada kale uga yimaad ayaa soo gaara. Marka qodobada horta isbeddelka cimilada keena ee hawada sidii ay ahayd wax ka bedela, haddaad sii faahfaahisid maxaa kaloo ka mid a? Cimilada waxyaabaha wax ka bedelaya waxaa ka mid ah waa lambarka ugu horeeye, horta wixii lagu tuuro hawada ayaa wax ka bedela, ama qiiq ka imaaday warshad, ama baabuur ka imaaday, ama maxay ahayd ka imaaday folkaano ka imaaday, ayaa horta hawada wax ka bedeli kara. Midda kale hawada wax ka bedeli kartana waxay tahay waxa wax ka bedeli karta waxyaabaha dhulka dushiisa asagana laga sameeyo, oo sida tusaale ahaan dhulkeena hadda waxaa si aada ugu badan jarista geedaha ayaa ku badan. Oo haddii aad fiiriso artikala hadda ka hor aan ka qoray sanado badan ka hor, waxyaabaha mataqaanaa saameynta ugu culus ku sameeyey sida hadda ka horba laga hadlo waxay tahay dowlad la-aantii baa waxay keentay in dhulkii uu noqdo dhul aysan ciidana kontrolin, taasina waxay keentay in dhir aad u fara badan laga jaro. Tusaale ahaan magaalada Hargeysa oo keliya marka lasoo qaato, dhowr boqol oo kun oo geed ayaa macnaha dhuxusha la isticmaalaya u dhigantaa. Marka meeqa Hargeysa ayaa Soomaaliya ku taallo? Qiyaasta markaas aniga aan sameeyey waxay ahayd in la jaray qiyaas ahaan 15 million oo geed sanadka la jaro. Weliba ay tahay isticmaalka dadka Soomaaliyeed ay isticmaalayaan kuwa miyiga degan, kuwa magaalada degan, si ay dhuxul u helaan maadaama aysan jirin il kale oo tamareed oo markaasi dalka ka jirta. Tan la dhoofiyo kuma jirin miya markaas xisaabta? Tan la dhoofiyo markaasi kuma jirto, oo markaasi tan la dhoofiyona waxay ahayd mid ilaa hadda socoto oo la dhoofiyo. Taas marka waxay gaaraysaa in sanadkii la jaro 25 million oo geedo kaleeto. Marka haddii aanan la beerin intaasoo kale sanadka la beerin, dhulka Soomaaliyeed marka wuxuu noqon doonaa maraan dheerayn dhul xaaluf ah, oo weliba dadka waxa ay jireen markii laga soo tagana midii kale oo xaalufkii kale guud ee socday ee isagu ahaa mataqaana midka dabeecadda ay wadato, markii lagu sii daro waxaad isleedahay dhulka Soomaaliyeed goorma ayuu marka noqon doonaa meel laga kala guuro, iyadoo weliba tiradii xoolaha waa bateen, tirada dadku waa bateen. Waxyaabahaas oo idilo marka waxay keenayaan in geedku wuxuu wataa maadooyin soo jiita roobka, duruuraha soo jiita ayaa ku jira, oo macnaha maxay ahayd geedka uu ku macnaha markuu beermaayo uu soo saaraa. Marka waxyaabahaas oo idilo marka waxay keenayaan in roobabkii marka kusoo da'i lahaa dhulka ay yaraadaan, taasina waxay keenaysaa in noloshii dadka oo miyiga u badan oo nolosheennana ay ku xiran tahay geedka iyo roobka ku xiran tahay, in markaasi hoose usii dhacdo. Haddii aad fiiriso gobolka Geeska Afrika, waxaa la sameeyey tirakoob 50-kii sanaba 17 jeer oo ka mid a ayay abaare kusoo noqnoqotaa 17 jeer. Haddii marka 17-kaasi loo qaybiyo 50-ka, macnaheedu waxay tahay 2 sano kadibba waa maxay abaar, 2 sano kadibba waa abaar. Laakiin sidaas uma shaqeyso cimilada iyo dabeecaddu haddii ay doonto 5 sanadood isku kaa xigsanaysa abaarta. Taasi marka waxay tahay marka markaas in meeshaas laga guuro. Daraasadii aan ku sameeyey muddo 20 sano ka hor waxay isoo baxday in dadku ay kasoo tagaayeen marka dhulalka ay horey u deganaayeen kadibna ay imaanayeen meelo kale, taasna waxaa keena roob la-aantaas isku xigsanayso. Laakiin hadda cimilada adduunyada isbedelayso iyo dhibaatooyinka hadda dadku ay sameeyeen adduunyada oo idil waxay keentay in 17 maahee maanta ay tahay 20 iyo dhowr ay tahay jeer 50-kii sanaba inay abaar tahay. Taasi waxaa marka ku caddaynaya webiyadu hadda way qalaleen, waa aragtay waa sanadka saddexaad oo macnaha webigii Shabeelle hadda uu qalalay oo mataqaana waa wax taariikhda aan hore loo arki jirin. Marka waxyaabahaas oo idil marka waxaa ku muujinayso mid adduunyada guud ahaan globally ka dhacday iyo mid annaga noo gaar ah oo ah xaalufka aan u geysanayno dhulka, iyo weliba waxaa taasi kasii daran dhibaatada gaartay deegaanka dabiiciga dalka Soomaaliya ma noqon doono mid xal loo hela xitaa haddii la xaliyo. Waaye halka intaanan u gelin dagaaladan soconaya iyago iyo hubkan la isticmaalayo iyo maaragtay dadka guurguuraya iyo waxaasoo dhan saameyn ma leeyihiin iyagu?
saameyn weyn lay leeyihin dagaaladu waxay ka mid yihiin laba arrimood ba dadku kuma tashtaan inay saameyn ku leeyihiin deegaanka dabiiciga waa dagaalada oo ah hubaysan weliba dagaalada hubaysan iyo faqriga labadaas qodob waxaa la ogaaday inay tahay labada qodob ee saameyn weyn ku keeni kara deegaanka dabiiciga waayo dagaalada hubaysan oo hub baa laysku adeegsanaya hubkaasna wuxuu sun ayuu wataa iyo burburna wataa dhinaca kalena faqriguna wuxuu keenaa maadaama bini aadanku markay sii faqriyaanbo ay dabeecadda sii aadaan si ay macnaha ama dhulbeereedkii ay sii macnaha beeran lahaayeen iyo geedihii ay sii jaraayaan iyo xoolihii oo sii daaqa sii badanaayo waxay keenaysaa marka in la galo macnaha goobo aan macnaha fiicnayn oo mar walba lagu soo noqonaya meeshii hore laga bilaabay taasina waxay keenaysaa in deegaanku sii xumaado marka taas waxaan kaga hadli doonaa marka qaybta xalka arrimahaas marka xalkooda kaga hadli doona waa mahadsantahay waxaan ku noqonayaa sharmaarke ustaad arrimahan uu ka hadlay cilmi maxamed cilmi adigu maadaama aad inta badan gudaha ka shaqaynaysid si muuqata ma loo arki karaa wax weeyaane axmed waxay jirtaa horta su-aashii inankii horey la soo weydiiyey codkaanoo daba raacaya ahay maxay tooleen kolley isbedelkan cimilo waa mid dunidoo dhan ka jira laakiin inaka activity waxyaabahaynu sameynaynaa inaga sii dhigayo kuwa nagu nugul isbedelka run ahaantii iyo awooddeena dhaqaaleynta gaarsiisantii marka waxaan dhirtanaynu jaraynaa ustaadku waa kolley daraasada waa nala wadaagin daraaso kalena waxay daraasado kalena waanu haynaa laakiinse maxay tooleen dhirtaa la jarayaa iyo waxyaabaha waa in yarbay ku ay saame waxay ku leeyihiin door yar cilmi ahaan markaa eegtid waxyaabaha kale hawada lagu sii daynayo warshadaha kaasaa inta ugu badan culimada saynisku isla ayuusan yihiin inay isbedelka cimilada keentay inaka religionka markaad gobolkeena eegtid markaa geeska africa gaar ahaan soomaalida deegaamaday degaan oo inta badan ah dad waxay tooleen ku xiran waxaan idhaahdaa deegaanka iyo naturka ku xiran ama xoolaha ku raacdaan ama waxaan idhaahdaa ama ilka iyo waxyaabaha forest product idhaahdaan ha iibiyaan ama waxyaabaha dirta ka imaada ha iibiyaan marka inaga inankiibaa ku foorarsanay dhirtii noo hadhay inanko kii guudnayna saaran tahay cimilo doorsoogii guud ee dunida dhan haysta inankiina hoos dhirtiina hoos yaalay aanu sii waxyeelaynay marka waa run waxaa jira madow saboolnimada oo waxa weyaan deegaamada waxaa burbur ka yimid deegaamo badan oo soomaaliya waxay keentay in shaqo la-aani timaado ama saboolnimada dain ku jirno dalalka ugu hooseeya run ahaantii marka xagga saboolnimada la eegiyo taasi waxay keentay in tragedy in commonish in wixii dadka ka dhexeeyey ay noqdaan halka keliya loo cararo waana qofku meel institution ka shaqaysto ma haysto goobuu ka shaqeeyo ma haysto wuxuu qabto ma haysto marka waa inuu halkaa qabta ama dhir jiraa ama wax soo xaaluziyaa oo ama run ahaantii si noloshiisa dee uu oosoo baxo wuxuu lagu sameeyo uu dameyid geeyo ama run ahaantii maxaan idhaahdaa marka saboolnimada in aad isku marka waxaan oran karaa balbay saboolnimadan badan ee hooyan ood ka warhaysa shaqala-aantu halkay marayso deegaamada soomaalida run ahaantii shaqala-aanta badan iyo dhaqaale xumo awgood ayaa dadka maxay tahay culayska ku saaray inay ku riixaysa yaalay exactly dib ugu jeestaan dhirtii waxyaabaan yaalay ta kalena wax weeyaan nidaamkan aynu waxu beerano run ahaantii oo isna nidaamkan aynu waxaan leeyahay aynu waxu weyaane walaha u daajino oo run ahaantii isna muhiima in hoosta laga xariiqo waxaa jira isbedelkaasi markuu yimid isbedelkii guudee cimilayna haystay ainoo raacday xaaluf badan waayo imkan xantan iyo qabowgan badan haddii dhir badan axmedow jiri lahayd lama dareemeen xaq sidana moogti oo dhirtuhuday ayay noo tahay dhirtuhuday noo tahay dabeysha iyo qabowga badan oo dhan bay naga celisaa run ahaantii waayahay aan kaa dhex galo marka anigu daraasad aan arkay natiijadeeda waxaa samaysay hay-adda lir oxfam dalkan britain ka tirsan waxay leedahay ilaa 11 million oo qof oo ku nool kenya ethoobiya iyo soomaaliya gaajo ayay khatar ugu jiraan waxayna u baahan yihiin gargaar cunto isbedelka cimilada awgeed marka soomaaliya waa ka hadalnay sababaha keenay laakiin kenya iyo ethoobiya oo dowladahoodii ay dhisan yihiin marna aan dowlad la-aan ku dhicin iyaga sideebay arrintan isaga caabin waayeen actually axmed waa su-aal aad u muhiima waxaa jiraysa run ahaantii
dadka inta badan looga baqanaya maxay tahay 11 milyan waa dadka inta badan soo duudada san I think waa dadka awoodooda la qabsii wax weyn fog ay yar tahay awoodooda la qabsii ama taageero dhaqaale wax weyn aanu haysan ama laga yaabo arrimo siyaasadeed ay weydii xamada waana dawladdu Soomaali ay ka yar dhinacyo gobol kale ay weydiiso marka waan taageero farsamo iyo taageero dhaqaale hadii xitaa daraasad hoos u geysid wax laga yaabaa inay Itoobiya iyo maxaan idhaahdaa Kenya iyo goobahan kale ee Soomaaliya inay tahay goobaha ee aanay dawladdu aanay arrimo siyaasadeed ay weydaan aad ugu roonayn oo kale oo dadka marka awoodooda shakhsiyan ay hooseysay kula qabsan lahaayeen isbeddelka cimilada yimid marka isbeddelka cimilada yimid waa ka yareynayaa roobka helayeen dadka wax soo saarka dhulku gelaya dowladaas waxay xaqiiqatan gelinaysaa cuntadii la rabeeyay soo baxda ayaa yaraanaysa dhaqaaluhu wuu yaraanayaa marka wax laga yaabo runaantii dhintii gelaysa waa sida ay daraasaddu sheegay marka waxaan jeclahay ama aan u maleynayaa in arrimo siyaasadeed in dadkaas looga baqanayo inay maxay tooleen ay khatar caalami ku jiraan ama ay magnaatay ay awooddooda la qabsii hooseysa arrimo siyaasadeed ay weyna ay dowladdu uga jeedo laga yaabo dadka fiidiyaha u badan ama dadka la majority communities-ka inay yihiin fiidiyaha iyo nolaha u badan inay dadkaas waa mahadsantahay igu juristaad waxaan markaan hadana fursad siinayaa Facebook-ga asxaabta nagala socota magacaygu waa Cabdiraxmaan Xaj Daahir jooga degmada Calaxayl oo ka tirsan gobolka Awdal cimilada isbeddelaysa deegaanada Soomaalida iyo saameynta ay keentay runtii waa mid aad looga wada dhagsan yahay dad badan ay dareemeen meelo fara badanna runtii ka jirta khaasatan xagga abaaraha oo kale iyo xaalufinta oo kale waxaad moodaa inay isbarkan yihiin oo warkii deegaankii xaalufin baan lagu sameeyay ay abaartuna saa ku timiday cimilada isbeddelaysa iyo waqtiyadii roobka la heli jiray iyaguna isriixay tusaale degmada Garbada Dar oo anigu aan shaqay joogay roobkii guga ama jiilaalka ee dadku deegaanadaasi heli jireen may helin haddana waxa lagu jeedaa bishii koobaad waxaad moodaa in waqtigii roobka la heli jiray xagga isriixay oo waqtigii roobka la geli jiray ay runtii isbeddel ku keentay dhanna Soomaalida iyada lafteeda ayaad moodaysaa inay nabaar guud ku keenayso oo dhuxul shidis iyo dhir goys iyo dhirtii lagu dhameeyay Asalaamu calaykum BBC magacayga waa Xayaad Aragsan waxaan ku noolahay Djibouti hadaan aragtideeda ka dhiibto barnaamijka dooda jimcaha galabta runtii waxaan u arkaa aniga cimilada isbeddeshay gaar ahaan dhulka Soomaalida inkastoo ay nalahayn washarado waaweyn oo hawadu wasakheeyay cimilada laakiinse waxaan oranin karaa waxa keenay isbeddelka cimilada dhulka Soomaalida ku badan geedihii sida baadiyaha oo kale geedaha ka baxo oo la wala gooyo dhuxo laga sameysto sidaa darteed waxaan oranin lahaa aniga dowladaha kataliya dhulka Soomaalida waa inay qorshe cad leeyihiin oo ta koobaad wax lagaga qabanayo joojinta dhuxusha si geedihii dib ugu soo laabtaan iyo quruxdii deegaanka ta kalena waxaan oranin lahaa waa in laga faa'iideysto biyaha roobka oo keed amba la sameysto waxyaabo kale oo looga faa'iideysanayo si looga baxo abaarta soo noqonaysa waa mahadsantihiin BBC waayahay iyaguna way mahadsan yihiin dhageystayaashaasi barnaamijka waqtiga nooga haray waxaan ku eegaynaa sidii arrimahaas iyo xaaladahaas jira la sheegay xal loogu heli kari lahaa maxaa aqli ah maxaa aqoon ah maxaa dadaal ah oo la sameyn kara waxaan ku horeynayaa Maxamed Shucayb fikirkayga iyo ka warhaabaa ka dhigto horta ujeedada ugu weyn waxay tahay inaynu dareensiino inagoo ay Soomaaliba ina saameysaa hayno dambaysay bulshada kale iyo kooxarku inaynu bulshada Soomaaliyeed kolba waxay aynu qaban karayno aynu ka bilowno oo aynu dareensiino inay dirtu iyo hoyga u tahay nafleyda iyo deegaankeena inaynu dareensiino dadku inay ka feejignaadaan dhibaatada bulshada ee ay iyagu ku abuureen deegaanka haday tahay dhulaysi haday tahay seera oodasho haday tahay meesha baraagaan aan loo meel dayna meel kasta laga qoday sida oo kale qof kastaaba inuu isku dayo inuu dhir beeri karo oo salaahan macalay dadkan aan dhuxusha joojin karin geedkan garowaga la yiraahdo dhulka Soomaalida hilfa u laabay oo kale in lagu jeediyo mashaariic ay geedka dhulkaga nadiifiyaan kadibna ay ku beddelaan geedo kale dadka inaynu wax barno oo waa kii in lahaa wiilkiireydiisa dibadda isdeegu u garan karaya qofka Soomaaliga ay isbeddelka cimilada isagu wuxuu garan karayaa nabaad guur iyo ma garanaysaa dhir la gooyo ama wax xaalufin inaynu dadka wax barno oo aynu dareensiino in barashada deegaanka sida waa qoyahaan maxamed sheegay
inay tahay wax saameyn lagu leh bulsho ahaan oo qof kastoo bulshadeena ka mid ahiba uu ka dheereysan yahay saameynta taban ee ka timaada deegaanku inay toos u saameynayso isaga iyo qoyskiisa. Taas si looga baxana, kow inay horta sameyno dhirayn, laba inaynu dadka waxbarno oo aynu tusno faa'iidada deegaanka, saddex in la helo siyaasad deegaan oo dhammaystiran oo fulinteeda leh oo sharcigeeda leh oo ciddii jabisa ilaa heer maxkamadeed lala gaaro oo halkaas lagu xukumo. Wixii sidoo kale in cilmi baarisiyo qoyaanka deegaanka ee Soomaaliga ay in cilmi baarisiyo tiro badan ka sameeyo dhibaatadan iyo isbedeladan cimilada adduunka ay dhulkeena ku yeelatay oo aynu la wadaagno dunida. Tusaale ahaan, waddanka Ethiopia sanadii hore waxay la wadaagtay in ka badan 8,000 oo cilmi baarisood oo arrimaha bulshada ahaato caafimaadka, waxbarashada iyo arrimaha kale bulshada. Soomaalida lama hayo Soomaaliya, Somaliland, Jabuuti meesha doonaan ahaadaan, lama hayo cilmi baariso wax ku ool ah oo dunida lala wadaago lagaa dhibaatada ba dadkeega iyo dhulkeega ka jirta wanaagan ba meeshayda ka jirta. Waxaa hoolka in la xoojiyo aqoonyahanada qurbaha iyo kuwa biyuba iskaashadaan oo cilmi baaris dhammaystiran laga sameeyo deegaanadeena, gaar ahaan arrintan aynu ka hadlaynay deegaanka. Waa mahadsantahay. Waxaan u gudbayaa markaan Dr. Maxamed Cilmi Cabdullaahi Cilmi Maxamed. Doctore, maxaa xal ah caalamkii waa aragtay hawshii waa iska wataan, waxaa badanaa la tilmaamaa wadamadan dadka ugu badan ku nool yahay sida Shiinaha iyo India iyo Maraykanka iyo reer galbeedkan, iyaguna teknolojiga iyo maxaan ku yiraahdaa warshadaha iyo noloshooda ama dhaqaalahooda ku tiirsan yahay. Marka maxaa Soomaalidu qaban kartaa, maxaase caalamka kale qaban karaa? Waa maasinta walaalkiis. Horta mashaakilaadka deegaanka lagu xalliyo adduunyada, tusaale ahaan wadamada reer galbeedka oo kaleeto, waxaa ka mid ahaa waa marka koowaad in la soo saaro shuruuc macnaha xakameynayso, nidaaminayso deegaanka iyo daryeelkiisa. Waxaa la keenay in macnaha dadkaataa la ganaaxo, waxaa la keenay wacyigelin aada u ballaaran iyo aqoon tiro fara badan iyo sidoo kaleeta cilmi baarisyo in la sameeyo sida walaalkii iigu horreeyay hadda uu sheegay. Waxaa kaloo la keenay in dhinaca farsamo ahaan hataa wixii mataqaana technologyga la adeegsado, waxyaabahaas waa waxyaabaha la keenay, waayo waa caalamka meelo fara badan lagu xakameeyey deegaanka sidii loo daryeeli lahaa. Laakiin haddii aad fiiriso annaga tusaale ahaan hay-adihii macnaha ma dhisno, shuruuc fara badan ayaa maqan, hadday jiraan xoog ma laha, aqoontii iyo awooddii mataqaan dhaqaale way maqan tahay. Marka markaad waxyaabahaas oo dhan isku soo darto, waxaa kuu soo baxayso in mashaakilka deegaanka macnaha hori aan hor fadhino inuu adkaan doono in la xaliyo markii xaqiiqda la yidhaahdo. Waayo waxaa maqan dhammaan amkaaniyaadkii iyo waxyaabihii loo baahnaa in lagu wajaho sidii loo xalin lahaa ayaa maqan. Taas waxaa kasii daran xitaa inaysan jirin qorshe macnaha loogu talagalay in arrimahani laga hortago, waayo dadkii way kordhayaan, xoolihii way badanayaan, cimiladu way isbedelaysaa, dhaqaalihii wuu sii mataqaana maxay ahayd yaraan karaa. Marka waxyaabahaas oo idil marka waxaad u malaysaa in macnaha awoodda oo sii yaraanayso iyo mashaakilkii oo sii kordhayo in loo baahan yahay in hurdada laga kaco, oo markaas Soomaalidu waa inay ka qayb qaadataa shirarka caalamka, waa in la yimaadaa doodaha macnaha meelaha lagu qabanayo deegaanka iyo arrimihiisa looga hadlayo. Intii kulley aniga 20 sano ugu dambeysa meelo fara badan oo aan tagay kuma arkin, hadday ahaan lahaayeen kuwa ka imaada Kenya iyo Ethiopia iyo walaa Soomaaliya, Somaliland, Jabuuti iyo dhulka geeska Africa oo idil, way ku yaryihiin dadku inay kasoo qayb galaan meelaha doodahaasi macnaha ay ka dhacayaan. Waayo fikir baad qaadanaysaa meelahaasi, waxyaabaha dadku ay soo bandhigayaan sida loo xaliyo ayaad maqlaysaa, adduunyadii macnaha kala qayb qaadanaysaa. Marka waxaad u malaysaa annagii oo hurudna, mashaakilkii oo sii kordhaya, dhaqaalihii oo sii yaraanaya, aqoontii oo yar, waxay waxyaabahaas oo dhan keenayaan mashaakilka uu sii kordho. Marka xalka loo baahan yahay waxay tahay in ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay ku nooshahayba ayaga iyo hay-adahooda iyo dadka matalaayay ay hurdada ka kacaan si markaasi arrintani loogu soo jeesto oo wax looga qabto. Waa tahay. Hal su-aal kale hadda aan kuu raaciyo, waxaad hadaay ka dhawaajisay in xataa lasoo jeediyey
wadamadan dhaqaalaha badan ama xoogga badan iyo aqoonta badan inta badan isbeddelka cimilada loo tiriyo inay iyagu sabab u yihiin inay magdhow siiyaan kuwa tabarta daran marka iyagu dadaalay wadaan sidii arrintan looba joojin lahaa matalan yurub oo kale waa aragtay baabuurtii qiiqa ku shaqaynaysa shidaalka ee qiiqa keenaya xataa in laga baxo ayaa la wadaa tiknolojiya cusub la isticmaalo baabuur koronto ku shaqaynaysa oon qiiq balahayn la sameeyo maraykankoo kale laakiin waaba diiday waa ka heshiiskii baris ka baxay marka haddii soomaalida iyo wadamada kale la midka ah ay istaagaan oo dadaal sameeyaan ma kula tahay in xataa magdhow iyo ay ku doodi karaan dhibaatooyinka ka soo gaara arrimahan waaba loo diyaariya taasoo waxa waaye green technologyga hadday tahay dhinaca farsamada iyo hadday tahay dhinaca sanduuqa dhaqaale ee loogu talagala tusaale adduunyada waxaa la xisaabiyey maadaama dunidan dadka oo idil ay ka dhexayso dalka maraykanka oo kaleeto wuxuu soo jeediyey maadaama ka soo qaad soomaaliya hawadeeda ma wasaqayso laakiin qaybtii adduunyada ay kaga lahayd soomaalida ee waa tusaale ay hawada ka wasaqayn lahayd maadaama aysan wasaqaynaynin annaga ayaa qaybtaasi isticmaalayna waana ka gadanaynaa canshuuraan ka siinaynaa meeshaas marka waxaa kaaga muuqato dalal fara badan inay dhaqaalo fara badan ay ku heli karaan oo ay canshuurtii qaybtii adduunyada ay ku lahayeen hawada inay ka wasaqeeyaan aan ka wasaqaynaynin haddaad dhaqaalo heshana hay-adihii aad dhisanaysaa aqoontii aad dhisanaysaa farsamadii ayaad dhisanaysaa markaas waxaad mashaakilka waad yarayn kartaa saameyntiisa laakiin dunidii dalalkii faqriga ahaa khaasatan kuwa geeska africa waaba kuwa ugu daran oo aan macnaha hurdada ay ku jiraan aanan ka soo kacaynin oo doodahaas oo kaleeto aanan inay ka soo qayb galaan kadibna aana oranaynin war annagana siiya oo macnaha aan qaadanno qaybteenna xitaa naga gata hawada qaybta aana wasaqaynaynin marka waxaad u maraysaa adduunyada waxay ku ogoshahay xataa waxaad soo weydiisan kartaa marka aad jarar ka tagtid oo aad ka qayb qaadatid oo aad lagu arko oo tigid inaad ka soo bixisood meesha imaatid oo hoteelkaaga iska soo bixisid oo aad dhegaysatid oo aad doodaha ka qayb qaadatid laakiin arrimahaas arrimo dhacooya ma aha taasina waxay keenaysaa in mashaakilka nahayo inaan hataa caalamka aanan annagu aan macnaha maxaa la dhahaa sheegan karin waayo haddii aadan waxa adigu sheeganin cid ku sheegaysa ma jirto waa mahadsan tahay waxaan markaan inoo soo gabagabeynaya barnaamijka ustaad sharmaarke cabdi muuse hargeysa maxaa xal ah ustaad axmed ruye waa sidaa uu sheegay doctorku waxa weeyaan haddii la rabo in wax la qabto horta ka fiirsan mayso in dhaqaalo lahayo run ahaantii oo marka waa in kow la sameeya si waxaan cimila isbedelka cimilada keenaya de waxaanu sii deynaaba iska yaraada dad soomaaliyana warshadaha waxa weeyaan dalalkan warshadoogoogmin yihiin weli laakiin inaynu xooga saarno la qabsiga isbedelka cimilada waxa ka dhalanaya adduunyadii laakiin waxaa la yidhi adduunyadii waxaa la yidhi waa hal tuulo wax walba waa la isgaarsiinaya hargabka in la isqaadsiiya hal tuulo waxba kuma ahan sax waa sax weeyaan waxaan soo jeedinaha waa sax oo waydha waayo arrimaha cimilada waa universal property weeyaan waa property la wada leeyahay ama wax la wada leeyahay weeyaan cimilada run ahaantii marka kow waxa weeyaan bal horta regionkanaynu gobolkanaynu ku noolnahay ee geeska africa bal iyagu hi regional cooperation ha imaadan wada shaqayn heer gobola waa in la helo oo jabuuti ethiopia maxaan idhahday inta arrimaha siyaasadda waata laga wada shaqeeyo waa in markaa arrimahana laga wada shaqeeya oo regional support taagi ay yimaadaan farsamo ay wada shaqeeyaan dalalka gobolka ma aqoon yahanadaa laga rabaa sida macalimiinta adigoo kale ah inay isu tagaan oo marka ay dhaqdhaqaaq sameeyaan ma siyaasiyiintaa laga rabaa ma dadka dhaqaala haystaa laga rabaa yaa arrintan u istaagaya arrintan waxaa u istaagaya dowladda dadkan aqoonyahanku waa technical weeyaan farsamay aragtibay keeni karaan way gali karaa sidii wax loo qaban kara aqoonyahanku ka tala bixin karaa laakiin markaa leeya ha la helo regional cooperation wada shaqeyn heer gobol waxaan u jeeda duwalka ama weyne dowladuhu ay run ahaantii wada shaqeyn ay sameeyaan ay wada shaqeeyaan oo ay midoobaan run ahaantii oo hadday tahay madaxda somalilan madaxda maxaan kala idhahdaa jabuuti madaxda run ahaantii kale ethiopia iyo soomaaliya iyo dhammaanba kenya iyo dhanba waa in arrinta kale sheeg waa in sanduuq la sameeyaa sanduuqaas oo run ahaantii iyagu waxay iska ururiyeen waxay meesha caalamka run ahaantii way diisteenba oo environmental funds noqotaa fan loogu talagalay mashaariicaha la qabsiga isbedelka cimilada iyo weliba daryeelka deegaanka waa in sanduuqa weyna ee madaxda ay run ahaantii laga wada doodaa arrinta kale muhiimkaa waxa weeyaan lacagtaasoo dhacaysa
intaa bees caalamku waxbay na siiyeen, laakiin toos uma gaaraan dadkee u baah dadkii u baahnaa. Waa in markaa exactly dadkee u baahan lacagta toos loogu geeyaa oo laga caawiyaa farsamo ahaan iyo dhaqaale ahaanba inay la qabsadaan isbedelka cimilada. Roobka haddii la yidhi ma imanayo oo saxanka la sameeyey sheegina roob imanayn, waa inay alternative haysan karaan dadkii, meelajiya kala soo bixi karaan oo biyihii loo soo saari karaa runahaantii, oo haddii waxsoosaarkoogu hooseeyo lacag la siin karaa, oo waxyaabo kale ay ganacsiyo kale loo abuuri karaa, oo xaggan waxaan idhahdaa maalgashiga badda iyo waxyaabaha dadka lagu jeedin karaa economic alternative same, waxyaabo kaleo kale ilo dhaqaalo kale loo samayn karaa. Aad iyo aad umahadsantahay. aad iyo aad umahadsantahay ustaad sharmaarka. Intaas ayaa waqti u helnay barnaamijka. maxamed aadan cabdi saalimiin ayaa soo saaray tan iyo caawa 9 fiidnimo afrikada bari nabadgelyo.